الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدنيال يا مروين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحرمتي مانتا آدي آد مالقي ببضن ودمانتي فرحة نوعة إن لسو كردية إي شيلين أما إن مشاركي شقالة دولدة إلا ترانو لغد دقي وقفك خور فضيلو سميرنتي qaran keenow dogtiin muddo dheer uu soo jiray waxa la soo dhisay mar walba haday shuruuc tahay haday farsamooyin kala tahay ya deen rasha shacabka tahay bulshada sidii horumar loo gaarsiin lahaa umadani waxa halkan laga sheegay in la sameeyay reforms fara badan ama maartay dib u habeyn fara badan oo maaliyadda dib u habeyn badan oo shaqaalaha dib u habeynta shuruucda maartay een xeerasha dib u habeynta een hay'adaha maxkamadaha iyo maartay een jidi shariga waxa soo dhana waxa ujeedada lagu salaaba xitaa in bulsho caafimaad qabta oo dhisan oo aqoon leh oo in la dhiso baan ujeedada u tahay. Hawshan maanta taagan waxa ka mid tahay hawlahaasi ka mid tahay runtii waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqay ama ugu hambalaynayaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqeysa runtii in hawshani la bilaabo in nidaamkii oo diidu guurtay oo ah onlineka nidaamkaasi oo loo guuray in xukuumadina u guurto oo maartay technology-ga maartay la raaco aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa labada bangi oo iyaguna maartay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyagu ka qaateen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shaqaale weyneen waxaa lena waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaana habhasirka ahaa wuxuu lacagtooda kolba dhaki doonta maartay ama lacag googooda ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta intaba ka ka saaraysa. Waxaan ujeedo loo sameynayaa marti reformadaasi waxa weeye si loo gaadho daahfurnaan iyo isla xisaabta loo gaadho shaqaalaha marka tiradiisa rasmiga ee tayadiisa la helo waxaa loo gudbayaa in la tayeeyo marka oo dhaqaalahoogaya iyo maarta mushaar kordhintooda la gaadho sababtoo ah inta qofka waa inuu tirada rasmiga ah iyo inta shaqaynaysa dalka u xoogsatay u dhidida la helin wax u qabadkooda ama dhaqaalasiintooda way nagu adkaanaysaa. Laakiinse markii la gaadho guntooda waxaa kuwa lagu qasbanaan ku qasbannahay in la tayeeyo dhaqaalahooga iyo daryeelkooda aada looga shaqeeyo. Marka taan waxaan leeyahy waa guul qaranka usoo hoyatay aada iyo aad anagu idinku maadnaqana dhammaantiin ciddii kastoo hawsha kasoo qayb qaatay aniguna hawl degdega leeg xaggii madaxtooyada anagu noqonaya dhammaantiin waad mahadsantihiin hawsha halkiina idin kasii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Gudoomiyaha bangiga, gudoomiyaha chamberka, gudoomiyaha commissionka, madaxda kala kan fadhida mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan doonay halkan inaan uga mahad celiyo saddex qolo. Waxaa ugu horeeya bangiga dhexe, gaar ahaan gudoomiyaha bangiga dhexe. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada wasaaradda maaliyadda ee mashruucan kala shaqeysay bangiga watayna yaraan xuso. Waxaan kaloo xusayaa una mahad celinayaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo qeyb weyn ka qaatay amba kaba ah mashruucan. Anigu in yar baan farsamo hadlayaa. Mushaharka waxaa lagu bixiyaa afar nooc oo kala dambeeyay taariikh ahaan. Amba cash baa lagu bixiyaa, amba check baa lagu bixiyaa, amba direct debit baa lagu bixiyaa account buu ku dhacaa, amba waletka mobilkaaga seetu ku dhaca. Inagu waxaynu ku bixinaa cash. Waa habkii ugu horreeyey wey, habka waletka oo ka u dambeeya inuu guureyno. Habka laakiin ugu horreeyey wuxuu ahaa habka buu ahaa maxaa yeelay cashka. Cash in mushaar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahy. Ma faa'iido laha waxaagabad cash ku qaadatay oo saa doontaad u isticmaalaysa laakiin dhibaatooyina wuu leeyahy. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handhal garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, ida laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadayaa, meel baa laga soo qaadayaa, khasnad waxaa la keenayaa goobta lagu bixinaayo. Xameel baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya,
baabuur baa soo qaadaya waa wada kharash. Gaadhigu markuu soo qaado laftigeeda dee wuu dayacan yahay, waa xoolo dayacan, amba waa bay dhici kartaa, waa bay lumi kartaa, waaba la xadi karaa, waa la dhici karaa, siyaabo badan baa khasaare ugu soo gaari karaa. Goobta la bixinayo markay timaado kuyu baa loo geliyay. Maanta oo dhan baa la sugay anaga wasaaraddayada shaqaalahaygu ilaa 1500 laba saddex casho meeshaas way buuxdaa. Haddaad ka soo qaado qofkii in 20 mirir kaga lumaan intuu kuyuga ku jiraanba lacagta loo tirinayo, wasaaraddayadu keliya bishii wax naga luma 30,000 oo saacadood. 30,000 oo saacadood in wax kale ku qabsan lahayn ayaa waxay ku lumaan mushaharka la qaadanayo. Iyada laftigeeda lacagta marka lasoo qaado kaashka amba dee islaantaaba loo dhiibaa oo gurigay taallaa, amba dukaanka loo dhiibaa waxay iska taallaayeen khasnada amba mafrishka, haddaan dee lagugu lahayn aanad saa ku bixinaynin. Lacagta iska taalla guriga amba dukaanka waxay ugu sugan tahay khasaare qaranka. Lacagtu wayna shaqayso, lacagtaas waa fadhiid, lacag shaqaynaysa maa. Haddee bangi ooli lahayd waa la deynsan lahaa, waa lagu shaqayn lahaa, laakiin ma shaqaynayso. Marka kaasina waxa weeye waa khasaare kale weeye. Marka habkanaynu hadda u guureynaa runtii wuxuu inoo keenayaa fawaaid fara badan buu inoo keenayaa, waayo waxyaabahaas oo dhan ayuu xal u yahay. Mar wuu fududaynayaa, mar waa safe oo waxa weeye waad ku badbaadaysaa, mar lacagtii baa kuu shaqaynaysaa, mar dad fara badan oo aan imika account lahayn baad account u samaynaysaa. Waxaynu korinaynaa dadka bankerka, the banked people ayaynu korinaynaa. Marka horta wuxuu leeyahay fawaaidkaas oo dhan buu leeyahay. Waxa markaa loo baahan yahay labada hay-adood ee arrinkan sida tooska u khuseeyo, gaar ahaan bangiga dhexe iyo Somtel iyo Telesom, inay adeegooda wanaajiyaan si markaa inta ka maqan ay ugu soo dhiirato ayaa runtii ayaa loo baahan yahay la doonaya. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda waxaanay wasaaraddii ugu horreysay lagu bilaabay, kuwa kalena insha allah waynu ugu daba jiraan oo way soo socdaan. Waxaan kaloo ugu bashaareynayaa cashuur bixiyaha iniyada laftigeeda sanadkan gudihiisa aanu suurto gelin doono qofka cashuurtiisa inuu ka bixiyo mobaylkiisa. Imika cashuur bixiye haddaad tahay ood meher leedahay, waa lagu imanayaa xafiiskaa tegaysaa, waa la qiimeynayaa, waad noqonaysaa, haddaa lacagta waad soo qaadaysaa, waad soo noqonaysaa. Waxa weye waqti badan baa kaaga lumaaya, waqtiga qofkaa ka lumay hadee qaran ka maqan yahay. Marka insha allah waxaanu ku dadaali doonaa inay suurto gasho adoo dukaankaaga iska jooga inaanu kuu soo diro lacagta lagugu leeyahay cashuurtaada waxay tahay, iyo adoo halkaaga jooga cashuurtaada bixisaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadnaqayaa intii qeyb ka ahayd mashruucan. Aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.